بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غيرت هودا نجلا حريداي هالكروا تلفزيونك يونيفرسال استوديو سبق هذا مقدس كوسو دوادا وركع عالم قوانسيتو سيدك قصو تبيو استوديو تلفزيونك يونيفرسال ابق هذا مقدس وركع كرا وح كبدا. مدحوينها دولة دالكا سي جبوتي يمدح كلاي او كسعوتي دالكا عالمكا ياكا قيب غلي سند غوردي افرطانات اي كسو وريغتي اساسكا حزبيغا تلادا هيا اي ودنكا سي جبوتي شروينا لغاقا هدليا عربا هاوينكا صوباليا يا مانتا كفرمي مغالادا مقدشو وحانا شركا سي قادعي دعاي هاوينكا قرنكا صوباليا او مغالادا مقدشو شير جرائد كو قبتي هولغال داد لغو سوقب قبطة إسلامركانا او كدن بي يكدب مركي سرغال كتر سنا عيدن كان من تيريغا صوماليا لغو ديري مغالا دا بلدوين ايا ماانتا كدعا يهل كاسي دانكا وررق ديبادنا وحا كامده ورر نرادا ايا كاسو بحا يا ديارات كبر برطي وقو يقلبيت ودن كاكيا انتا سي وقار كامده قدبادا وركا او ديار جروبا وركا سيو فتسان وعالي دي سياخريو. وركي أودن وحنا حلي قايدة ورمى يعني قا عبد عسيس أوكي. أكو بلا بين مدحوينا هدلك جبوتي إسماعيل عمر قلة يوم مدح كلاي وكسع عطي دلالك عالم كا أياك قيف قلاي مناسبة لجوما موسى يي. أفرطن سنة جوردي كسو رجتي أساس كا حزب بيجا شعب كا يهرمر كا إدلك سي جبوتي إتلاد هيا وريهيجا عبد السلام إبراهيم هريري. ايا جبوتي وركاسي انو سو درايه غود هب ما ودن ك جمهوريه جبوتي مانتا وخا سي وين لوغه خوسيا سند غوردا فرتناد اي كسو وريغتي ماركي لا اساساي حزبغا كميدا احسابتا سياسات اي خلفدا اي هيا تلدا ودن ك جمهوريه جبوتي اسلام ماركاسنا اوغو دادا وين اي ار بي بي حزبغاسي او مغعيسو كدغن ياهي حزبغا اسكو تاغا اي هورمارينتي جمهوريه جبوتي حزبigan ayaa sanadkii 1997kii waxa aasaasay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Djibouti ee geeriyooday Haaji Xasan Guuleed Abtidoon Ilaahay ha u naxariistee. Imikana xisbigaasi waxa gudoomiye waa madaxweynaha tan ee jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadaha daba maanta ka dhacaya magaalada madaxda Djibouti ayaa saaka waxa laga bilaabay guriga ummada ee ku yaala bartamaha magaalada Djibouti. korintii saakaanay bilaabmimba munaasabadaha lagu qabanayo guriga ummada jamhuuriyadda Djibouti ayaa barxadda hore ee guriga ummada waxa lagu soo bandhigayay bandhigyo xoog leh oo dhinaca dhaqanka oo lagu muujinayo dhaqanka iyo caadooyinka dalka jamhuuriyadda Djibouti. munaasabadahan ballaadhan ee maanta lagu oogayo dalka jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan magaalada madaxda ayaa waxa ka soo qayb galay axsaab fara badan oo caalamka ka jirta isla markaasna kuwa ka taliya wadamadooda axsaabtaasi oo ka kala socda guud ahaanba wadamada geeska Afrika ku yaala iyo qaar caalamka kale ka yimidba. afartan sanadood waxa ay qirayaan oo xisbiga RBB uu dalkan soo hoggaaminayay waxa uu qiraya in uu jiro xisbi kaalin weyn qaatay dalkan soo hoggaamiyay siyaasi ah mustaqbalka halka aynu maanta joognana keenay horumarka maanta la hayana keenay fil mustaqbalna mid intan ka badan la siigsan karo. afartan guurada xisbiga RBB iyo guusha Djibouti iyo geeska Afrika uu ku hoyay anaka dal deegaanka ka socono waxay noo tahay guul weyn, sharafna way noo tahay. RBB iyo hoggaaminta aragtida dheer ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle guulo badan buu soo hayay. run ahaantii waxaa la taaban karaa midnimada dalka jamhuuriyadda Djibouti iyo midnimada shacabka hoggaaminta madaxweynaha iyo hoggaaminta xisbigan baa guush iska leh. mudane wasiir, munaasabadahan maanta ka dhacaya magaalada madaxda Djibouti ee xuska afartan guurada xisbiga RBB sidaba u dhacayaan? walaal Cabdisalaam, saad arkaysay u dhacayaan si wanaagsan bay u dhacayaan. waad arkaysaayo dhaqankii iyo wixii agab dhaqan lahaa
iyo ciyaar dhaqameed jiray waa adiga arkay oo halkan ku soo bandhignay. Shirkan maanta aan u joognay runaantii waxa weeye shirkii rasmiga ahaa amba soo official kan niba sidoo yaqaano oo kongreega Jabuuti aan noqon amba kongreskii ahaa oo ka soo qayb galeen wadamo jaar ah oo saaxiibanahay xisbiyadoodii ay ka mid yihiin Rwanda ka mid tahay, Ethiopia ka mid tahay, Somaliland ka mid tahay. Runaantii waxa weeye munaasabad aad iyo aad u qaali ah weyn oo ku xusayno afartan guuradii ka soo wareegtay xisbiga RBB. waxa weeyaan waqti aan xasuusanayno xasuus waxa aan mataqaanaa asaaskii xisbiga RBB, isla markaana aan qiimeynayno wuxuu u qabsoomay abana soo qasbo qabsoomay aan kana diyaarin doono insha allahu tacaala qorshaha lagu shaqayn doono sannadaha soo socda insha allahu tacaala. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si aad uga hadlay madashii maanta kuna dheeraaday waxqabadkii iyo taariikhda xisbiga RBB. Rassemblement Populaire pour le Progrès wixii uu yahay haddeed in la garanayaan u malaynaya, in uu waayeel yahay way muuqataa, in hawsheenii ay weli fari ka qodnayna waynu hubnaa, hawsha ragga nagala wareegayayna inay isdiyaarsaan in loo baahan yahay oo aan intaa aan soo soconnayba aan garbaha ishaysanay oo aan soo wada soconnay oo aan isbaraynay wixii aan isfarayno aan isfaraynay wixii aan isbaraynay isbaraynay waddanka mudnaantiisa midnimada difaaceeda horumarka ku tallaabsigeyga xidhiidh wanaagsan adduunka la samaynaysa waxaasoo dhani inay yihiin mabaadii aan ku soo dhaqannay aan ku dhaqmayna aana ku dhaqmi doono. Horumarka waddanku wuxuu ku jiraa meel xasiloon, waddan xasiloon, waddan nabad, waddan dadkiisu is-aaminsan yahay, waddan la wada aaminsan yahay dal jacayl. Haddii kale nololina ma jirto, horumarna ma jiray. Waxa aan ugu dhegsannahay RBB-na wax kale maaha. Intaasuu xaqiijiyey dadkiisa oo dhan ayuu isku furay. Kolna sekteer wax la yidhaahda ee kala qoqobnaanta dadka inay kala qoqobnaadaan kumaanaan shaqayn, kumana shaqayni doonno. Ciddii daacad u ah waddanka inay nagala shaqaysana diyaar. Waxaa naga reeban qabyaalad, waxaa lama taabtaan ah midnimada. Wixii aan hayno inaan wadaagno ayay walaalnimaduna ku jirta. Xisbiga RBB oo la aasaasay 4 bishii March sanadkii 1997-kii. aad buu maasiyahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyahayga Cabdisalaan Hareeri oo warbixintaasi noogu soo direyay magaalada Hargeysa. Haatanna Muqdisho. Shirweyne lagaga hadlaya arrimaha haweenka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo socon doona muddo 3 cisho. Waxaana soo qabanqaabisay shirkaasi wasaaradda haweenka Soomaaliya. Wariyahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyay. Shirweynahan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo socon doona muddo 3 cisho wuxuu maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qaybgalayaan qaar ka mid a ururada haweenka dowlad goboleedyada dalka qaarkood. Furitaanka shirkan waxaa fadhiyay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee dalka, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Zeynab Cabdi Macalin, wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasin Xaaji Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dalka xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad ayaa muhiimadda shirkan faahfaahiyey. Sababta aan maaragtay shirkan u qabanno waxay ahayd Soomaaliya waxay maraysaa waxaa jiro fursado badan. Fursadahaas oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka oo socota. Waxaa kaloo sidoo kale muhiim ah in sharcigii doorashooyinka ee maaragtay faraha lagu hayo sidoo kale asxaabta siyaasadda, intaasoo dhan waxaan u aragnay inay yihiin fursado haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto la heli karo, hore looga socon karo.
وزارها مهضبة نارم بارمو شهدنا إنا هواك واتبدا عدسيهين لدينا ياو إنا الشباب إلا لوشك قاطن وحولي ماشي لوني يقرأ لبعضا الوقت كان وخلطو آمن كيرا لي هواك إلا كرمو بضيو أمي مباقبنا وحان آمن آمن كتعلان لهي إلا في ريو هواك كان عصطتها gudoomiyaha gobolka Banaadir engineer Cabdiraxmaan Cumar Ciismaan Yareeso wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Qadiija Maxamed Diriye ayaa shirkan ku tilmaamay in muhiimad gaar ah uu seenayo xaq dhawrka haweenka Soomaaliyeed wasiir deeqa wasiirada haweenka ee gobolka iyo wasaaradeeda iyo dawladda federaalka oo runtii fahmay in maanta loo baahan yahay waqtiga la joogo in haweenku si imaado loo qabti sirweyne qaran ayagooda ka tashadaan muddo 13 aan rajaynayno inaad ka doodi doontaan sidii xuquuqda haweenka iyo horumarinta haweenka iyo horumarka dalkaba aad kaalintiinii uga qaadanayneen marka waa inaan ka wada dharagsanaanaa oo aan dhahnaa hanaloo dedejiyo shuruucda aan ku leenahay gaar ahaan haweenka boqolkiiba konton boqolkiiba lixdan mujtamaca haddaan ka nahay waa inaan codkeena bannaanka u soo saarno haddii allah uu dal ogolaado gabagabada shirkan ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro axdi qarameed u gaar ah haweenka oo ku aadan dhinacyada siyaasadda dhaqaalaha iyo bulshada oo ay u dhan yihiin haweenka Soomaaliyeed Cumar Maxamed Soomaan Universal TV Muqdisho isla wararka shirweynahaasi haweenka maanta u furmay ayaan ku gudujirnay wararka haweenka qaranka ayaa ka soo horjeestay shirkaasi isla markaana qaadacay wariyaha Maxamed Cali Weheliye oo ka qayb galay shirka jiraayid oo ay qabteen haweenka qaranka ayaa warbixinta warkan inoo sii dhameystiray qaar ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay horkaceysay gudoomiyaha ururka haweenka Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa qabtay dibadbax ay ku muujinayaan inay ka soo horjeedaan shirweynaha haweenka kaasoo maanta ka qabsomay Muqdisho barnaamijkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay dibadbaxaas shirka haweenka loo qabanayo ee la leeyahay haweenka Soomaaliyeed ayaa shiraaya oo ka tashanaya ayahooda ma xil dibaanada haweenka ahaa ma wasiirada haweenka ahaa aaway gabdhihii Soomaaliyeed ee u soo halgamay waddankan aaway aaway gabdhihii ciidanka afka ugu guraaya cuntada maanta waxaa la marayaa dadkii bulbruuf lagu waday ee baahurka qunfula lagu waday in la yiraahdo ayaha haweenka ka tashanaya ma dhici kartaa taas deegaana waxaa fool xumo ah oo aan wax la qaadan kara ahayn toban madaxweynaha dalkan soo maray ma jiri jirin madaxweynayaal wasiiradahoodu la saftaan gabdhaha dhinac ama gabdhaha la isku diro oo dhibaatada maanta taal ay taalaato maxay ku dhacday mudane madaxweyne annagoo ah gabdhihii Soomaaliyeed ee taagan hoteelka ilinkiisa in hoteelka nala ka xirto in nala diido in nala yiraahdo Soomaali ma tihidin haweenka qaranka Soomaaliyeed meel kasta oon joogno degmo gobol tuulo casumad waxaan nahay haweenkii qaranka Soomaaliyeed aniga hadda waxaan ahay goboladan ka imid waxaan ahay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Balanbal ee galmudug indhahana kama qarsan doono waxaan u imid dhibaatada ka jirta meesha oo casumadda ka jirta oo ay ka wado hal gabara iyo xulufo ay wadato gabadha iyo xulufada ay wadataa dalka uma taliyaan dadkana uma taliyaan waxay ka mid yihiin inta loo taliyo waxay ka mid yihiin inta xilka loo dhiibto ugu dambeyn gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa sheegtay in shirka maanta ka qabsomay Muqdisho uu ahaa mid aysan u dhameyn haweenka Soomaaliyeed shirka masiirka qaranka haweenka Soomaaliyeed looga tashanayo oo ay ka maqan yihiin ururkii haweenka qaranka oo ay ka maqan yihiin ururkii haweenka maamul goboleedyada Soomaaliya waxaan arkaynaa inuu yahay mid ku socda cadaalad darro mid ku socda xaqiraad mid ku socda ku tumashada xuquuqda haweenka Soomaaliyeed mid ka turjumaya sida haweenka Soomaaliyeed ay ugu dulman yihiin dalka Soomaaliya say ugu dulman yihiin mid ka turjumaya waa awood sheegasho loo awood sheeganaya haweenka Soomaaliyeed
إنه دانتودا إيا مسلحدودا إيا حقوق دودا أي كتاليان محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مقالة مقدشو مركنا مقالة بلدوين هولغال عيدة مدى منتريغة صوماليا كساميين حافاد دا هولوداك إيا قلبيتك بقالة بلدوين إيا وحا يكسو قب قبتين دات لغو إيدين يو إنه كلغ لهايين ديل ساكا سرقال كاتر سناع عيدة منتريغة صوماليا لوغو قيستي حافاد دا سي وريهيغة مقالة بلدوين آدن عبد أحمد أيا وركان إنو صدراي kooxaha weysan ayaa xaafada Holwadaag ee magaalada Baladweyne waxa ay maanta ku dileen sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta gobolka Iiraan guutada Shanaad kaasi oo lagu magacaabi jiray Umar Cabdi Mahad dilka kadib ayaa kooxii falka geystay ay iska baxsadeen howlgallo ay sameeyeen ciidamada militaryga Soomaaliya oo ka mid ahaa sargaal kale dilay ayaa waxa lagu soo qabtay dad ka badan 32 qof kuwaas oo la tuunsan yahay ama looga shakiyay inay ku lug lahaayeen dilka sargaalka la dilay sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha guutada Shanaad ee ciidanka xoogga dalka gobolka Iiraan Colonel Farax Cali Waasuge inna lillahi wa inna ilayhi raji'un asaka waa cadawga al shabaab oo si xaq darro ugu dilay sargaalka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Baladweyne naca galbeedka aan sargaalkaas oo shaqadiisa u soo kalahay ay jidka u galeen tanma shacabe waa dileen sargaalkaas Allah u naxariisto jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo ka badii ciidanka sargaalka magaciisa waxa la yiraahdaa laba xadeg leh Umar Cabdi Mahad wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qali ah Ilaahu u naxariisto kitabkiisa Ilaahay midigta ka siiyo intii oo ka dhintana samari iimaan Allah ka siiyo iyo xoogga dalka Soomaaliyeedba aan ka badii ciidanka xoogga dalka wixii qaadeen howlgal ballaaran oo lagu baaray xafadaha ama cadawga lagu baacsana dad badan oo la tuusan yahay waa la soo qabtay oo laga soo qabtay xafada Howlwadaag dadkaas iyo dad fakanay intaba waa la soo qabtay xafadaha kale laga soo qabtay haddana wixii baarisa ku socota aan hadii ilaahay idmana baariska badi wax dadku ku farxaa ka soo bixi doona sida rajaynayna insha Allah taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inay bilaabayaan howlgal ka dhana dadka falalka amaan darada ah ka sameeya magaalada Baladweyne waxana uu shacabku ugu baaqay in ay ciidamada la shaqeeyaan bulshada waxaan fariin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed waa bulsho aad iyo aad u wanaagsan waa dad jecel nabadda waa dad qiira leh waa dad ka hortaga cadawga marka waxaan leeyahay ciidamadeena xoogga dalka waa hawlgalayna ama ciidanka amnigaba aan dhaho waa hawlgalayna marka inay garabna siiyaan ay meesha cadawgu galaan ay noo soo sheegan intaasan baaq ugu dira codsina iga amaanka magaalada Baladweyne ayaa maalmihii la soo dhaafay ahaa mid aad u liita waxana magaalada Baladweyne ka dhacay qaraxyo lala beegsaday xarumo dawladeed dad shacabaha oo lagu dilay gudaha magaalada iyo sidoo kale qaar ka tirsan ciidanka dawladda aadan Cabdi Axmed Universal TV Baladweyne wiilal yar oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa farsameeyay diyaarad nooca dagaalka waxana ugu magac daray Somali Air Force wariyeyga magaalada Cadaado Maxamed Maxamuud oo aadan ayaa warkan inoo soo diray waa diyaarad nooca dagaalka ah taasi oo loogu magac daray Somali Air Force waxaana sameeyay Axmed Umar Sahal diyaaradan oo lagu soo bandhigay Cadaado ayaa dhir ahaan dhan 3 mitir wuxuuna sheegay injineerka hirgalisha inuu ka fakarayo dhowr sano hase yeeshee haatan ay ku qaadatay muddo 2 bilood ah diyaaradan culays ahaan waa 65 kg oo kale ah laakiin muuqaal ahaan aad ay u weyntahay dhirirkeedu waa 3 mitir balladeedu waa 1.8 ragalna inaan aad uga fududeyno maadaama aan rajaynayno mustaqbalka insha Allah inay duusho ahwada gasho intaan ku jirnay waa 2 bilood
لكن أنت حقت هذا أروين لي وسنديان ذكرنا أن كو نمبر ون هرتا مع دام ضلك أوصل لهين ديار هذا أوسمي أما بالكان لهذا فرسماوين عصرية وتكنولوجيا هر مرتا هيا بحاجة لي نمبر ون هرتا أنا إشكود أيوة أنا ورت كو نمبر ون أنا إشكود أيوة أنا وحوريو أنا هذا ديار هذا أكله إشكود أيوة أنا نمبر رب سيستم بدن إشكود أيوة marka waxa ay u dhaliyay inaan ka qayb qaato horumarka dalka diyaaradan ayaa ku shaqeynaysa electronic hase yeeshee engineerka ayaa sheegay in dib u habeyn ay ku sameyn doonaan haatana loo wadi karo laba qaab oo kala ah in qofka heeyo iyo in laga maamulo remote duulistaanka insha Allah waxaan qorsheynayna in waxaan hadda qorshaha waxaan wadnaa inaan ka bedelno systemka electronic oo bedelno system oo motor ah ama engine motor waxaan isticmaalaa doonaa insha Allah hadii fursadu noo saamaxdo benzin ah iyo sidoo kale mar waxaado aan ugu tala galnay inay culayskaas gravitation kala dagaalamaan oo ah qadam talanba culayska diyaaradu waa 65 kg pilotka wadaayana talanba waa 70 kg hadaan oo kala dhan ka soo qaado aan waxaan insha Allah la tacaali doonaa hadii waqtigu noo saaxo مروحات مطار كون مناسبة عليس كاس دولك كقادي كرا إن شاء الله لما أنتوت عددا كديارين أي مركز غير يا بوهاد رومدي ده عن أحلى كلك طلبوا رومد كنترول سيستم عقوش غين كرا نهدي سيارة كسان قريب قريب تانا كلا واحد كقاد مسا رومد كنترول قاد مسا سيدو كلا دي لوبه هذا رومد كنترول وودي كرا هذا سيدا بايل الله أنا diyaaradan maanta lagu soo bandhigay magaalada Cadaad ee xarunta baarlamaanka galmudug ayaa la raahan sida ay muuqanayso waxay ka kooban tahay ilaa 3 mitir haatan qorshaha koowaad waxa uu yahay in la wado aysan wili doolin balse injineerka ayaa waxa uu sheegay in wili ay u dhiman tahay qorshayaal kale oo ah in lagu hormariyo qaab dhismeedkeeda iyo sidoo kale matoorka ay ku socon doonto أحمد عمر سهل أيها الشيخي إن رجو وناكسن أو كقابو إن ديارة دا أو دوليو أو قدن باين مركة أو غارن قوشي سا أو أهبين دونا ديارة دا إيدا مدى دفاع إركا سوماليا محمد محمود وادن تيفيق عالمكا يونيفرسال عدادو adbu ma si hay u riyeega magaalada cadaado goon filaya in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay waayidii dambaba ay sameeyeen fikrado wax ku ool ah iyadoo magaalada Muqdisho dhawaan gaari taangi ah uu sameeyay Cabdullaahi Nageeye lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho markana magaalada Muqdisho Xiliban Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya isla markaana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada tan Muqdisho kadib markii maalmihii dambe oo ku sugnaa magaalada Kismaayo. Xiliban Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya oo dhawaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jubaland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii maalmihii dambe uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Xiliban Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sheegay in maalmihii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo uu kulamo la yeeshay qaybaha kala duwan ee reer Jubaland, wuxuuna sheegay inuu kala hadlay doorashada baarlamaaniga ee dhawaan dhacaysa iyo doorashada madaxweynaha Jubaland. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan aad ugu mahadceliyo Ilaahay baa mahad oran iska leh, laakiin shacabka reer Jubaland qiimaha badan ee isugu jira dhammaan qaybaha bulshada, haday yihiin haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida, iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhaweyntii iyo muddadii aan joognay, sida ay noola wadaageen fikradooda iyo talooyinkooda iyo caqligooda iyo maxaan ku idhaahdaa xaaladaha jira, waxaa aniga safarkaygu uu beyskiisu ahaa maadaama la gelayo xilligii doorashada ee dowlad goboleedka Jubaland, in kambeynkaygii maadaama aan ka mid ahay murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland, inaan murashaxnimadaydii aan hawsheedii gudagalo iyo kambeynkaygii
taasoo run ahaantii xilligan ay tahay in loo wada diyaar garoobo doorashooyinka heer parliamentarian oo Jubbaland iyo heertii madaxweynaha kursiga madaxweynaha oo isku xiga. Dabcan brosesskoodu waa hadda bilaabanayo. Waxaan rabaa inaan safarkaas uga mahadceliyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax madaxweyne Jubbaland Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka hadlay waxyaabihii uu kala soo kulmay magaalada Kismaayo. Safarkaygu guul ayuu ku soo dhammaaday. Waxaan kulamo kala duwan la qaatay qaybaha bulshada, waxaan kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxaan kulamo kala duwan la qaatay cid kasta oo ay ahayd in aanu kulanno ama ka wada hadalno xaaladaha taagan oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya mudane Axmed Maxamed Islaam, oo aan filayo inuu ka mid noqon doono ama sida la qiyaasayo murashaxiinta tartami doona. Waxyaabaha aan ka wada hadalayna waxaa ka mid ah sidii doorashadu habsami ugu socon lahayd, sidii bulshadu uga wada qayb qaadan lahayd, sidii degganaan iyo amni iyo maxaan ku idhaahdaa sidax furnaana doorashadaasi ugu dhici lahayd. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed ay bilaabeen inay ka qayb galaan kulamada ay yeelanayaan ururada axsaabta oo Soomaaliya ku soo badanayay waayadii dambe samaystinkooda. Wariyahayga magaalada Baydhabo inoogu soo warrama Muxuddiin Maxamed Xusni ayaa Baydhabo ka soo warrama. 2020-ka lagu wado inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo codkiisa ayaa dalka gudihiisa waxa ka socda furashada axsaab siyaasadeed ee doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka. Koonfur Galbeed ayaa waxa ka aasaasmaya nidaamka axsaabta dadka oo hore aysan ugu baraarugsanayn, waxaana bilowday soo bandhigidda xisbiyada si ay dadka isu diiwaangeliyaan, taasoo si loogu sharxo ay hogaamiyaasha axsaabta bilaabeen inay qabtaan kulmo ay dadka ugu sharaxayaan faa'iidooyinka axsaabta. Xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa lagu soo bandhigay xisbi lagu magacaabo Aayaha Mustaqbalka ka oo ay aasaaseen siyaasiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Dr. Fawzi Cabdinuur oo aqoonyahanada ka mid ah ayaa sharaxaya muhiimadda axsaabta. Xisbi kasta dhaalada in ahdaaf lahaado. Ahdaaf waaye waliba xisbigaas wali nagaday xisbi biri ku arrimiya inuu wadankan xukumo iyo nagade. Marka waa inuu ahdaaf lahaada, ahdaaf qaase oo bulshadana ku guuxas ama bulshada birrifadaas intii codshay u sahela. Xisbigaas ma nagada xisbi walaalka markii uusa antaha surumo walaalkee kijara daraad islanka codaya ma nagadaas. Xisbi may nagaday barnaamijshay u suwadada nagada barnaamij dhaxal gale oo ma hayto isku mir dhaliya. Markii uusa xukunku qobadoona wala la faday walaag uusa ballan qaaday suubiyaw. Sida hadaba mararka qaarsho ama mararka birsho dadka Soomaaliyeed ku hungoweeyaan parliamentarian markii oo maraan baarlamaanka markii oo dooradaan dadka madaxda ama hoggaanka wadankan qabada ballanqaadyadii aan ku dhaliyaa aan ku mir dhaliyaana. Saleema Sheekh Shicib oo ah xubin ka tirsan xisbiga ayaa sheegtay in haweenka looga baahan yahay inay ka muuqdaan hanaanka axsaabta dalka, kaasoo ah midka keliya ee haweenku ay ku heli karaan saamigooda. Koonfur Galbeed bay i bokol i shabeeladoos intaba wada xafiisii kaleeya Muqdisho xafiisa kaleeya marka diiwaangelintiis daraarta qof walba oo Soomaali oo dal ii dibad roogo maybaanga digaanay micnaha misanka baaqaanayni oo waqti walba xafiisadaas oo bangayay qof walba oon baaqnay oo micnaha muwaadin ah meelas isku xaadiray koro. Xaaji Cadde oo hore uga tirsanaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya haddana siyaasi ayaa ka hadlay taariikhda xisbiyadii soo maray dalka sanadihii lixdameeyadii. Lanka xisbigaas hoggaanku ah ii intii ka dhadhow ii intii gruubku lahayd istantiibo wala raa jari jari lixdun afarta iyo shantii anti linkira xisbiga usulay calaamad xisbiga usulay oo istantiibo la raa lanka jaabkan korjii intii linkiraw shirkasta linku reebo koran laakiin meelisada linku reebo koran la ka taxgeliyaw ya jari jirti. Markaan walaay oo dhon haddii aan nooleeyo qadayn isan hadda meel furteen furowka kinka faraxsanna waan insha Allah si wali akoontayna ma kartaa in siin la garab jirmo doogna. Muxdin Xusni Universal TV Baydhabo.
agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaalilan Axmed Abuukar ayaa waxa uu haweenka ganacsiyada yaryar u furay aqoon kororsi kor loogu qaadayo aqoontooda. Wariyahayga magaalada Hargeysa, Mukhtaar Ismaaciil Cali, ayaa warkan inoo soo diray. Tababarkan ayaa ujeedadu isu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta haweenka ganacsiga yaryar ku leh magaalada Hargeysa ee ay maalgeliyeen qaar ka mid ah bangiyada maalgashiga ee Soomaaliland. Waxaana kulankan ka soo caadiray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland, mas-uuliyiin ka socday bangiyada Dahabshiil iyo Premier Bank iyo hay-adda African Educational Trust. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi ee ka kala socday bangiyada maalgashiga iyo hay-adda African Educational Trust. barnaamijkan maanta la isugu yimi waxa weeyaan waa barnaamij saddex sano soo socday. Waxaa la yidhaahaa female head household. Waxaa dumarkan maxay ahayde guryaha familka madaxda ka ah ee dhaqaalaha usoo maxay ahayde usoo shaqeeya ee danyarta ah ayaanu soo xulanay. Waxayna ka koobnaayeen 1400 oo dumar. Dumarkaas waxaanu barnay literacy numeracy sida wax loo akhriyo iyo sida xisaabta. Hawlaha guud ee waddanka u hayo in uu caawiyo ganacsatada yaryar siiba haweenka, waayo haweenku waa lafdhabarta qoyska. Inta badanna iyaga ayay dhibaatada guriga ama waxyaabo far badan oo looga baahan yahay qoysku iyaga ayay dib ugu noqotaa. Tahay hooyo kasta waxay ku xidhan tahay ciyaalkeeda iyo gurigeeda. Inta badanna runta haddii la jeelo anigoo dumar ah waan ogahay hooyo bay soo korisay. Bilaa hooyo yaa guriga waa bilaa leyd. Marka hooyada dadaalaysana doonaysa inay iyada nafteeda horumariso, ciyaalkeeda horumarisona dee in la qaan qabto xaq bay noogu leedahay. Aad baan ugu hanweynahay macalimiintii hooyooyinkan wax soo bartay kala duwanaa, ha ahaadeen kuwii xirfadaha dhigayay oo waxaa la baray tayandhayga ama sida loo sameeyo maryahan ay dumarku xidhaan ee la midabeeyo, waxaa la baray dawaarada, waxaa la baray noocyada kala duwan ee cuntada, waxaa la baray fish processing-ka oo sida kalluunka iyo looga shaqeeya loo wadaa. Hooyadu waa halka dalku ka hormaro ama dib uga dhaco. Kolay anigu dadkii hooyada soo gaadhay maan ahayn oo aniga oo shaqeeya dhimata. Siday inantu sheegtay, meel hooyo la'aani ka jirta waxaan odhan karaa nololiba kama jirto runtii. Waa isaguna geestiisa halkaasi gabagabadii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Abuukar. Qofka waxbartay, qofka wax u barantay, waa sii qof nool iyo qof dhintay oo kale. Marka culimadu sharaxayso taas, marka maanta idinku waxa ka soo gudubteen runtii martabad weyn baa ka soo gudubteen. Oo marka u horeyso qofka inuu waxbarto ayaa horta ugu qaalisan. Wuxuu doonaa barto qofku, laakiin wax barto ayaa runtii ugu qaalisan. Inaad markaa aqoontiina barateen si wax loo qoriyo, waxna loo akhriyay, xirfadiina la idinku daray, iyadana waa fursad dheeraad. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa. Weli wararkii Soomaaliland ayaan ku guda jirnaa. Ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Lascaanood ayaa si wadajir ah loogu hirgeliyey, islamarkaana loo geeyey buwaagta manhajka waxbarashada. Waxaana halkaasi gaarsiiyey guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha degmada Lascaanood. Wariyeega nooga soo warrama magaaladaasi Lascaanood, Qadar Faarax, ayaa warkaa inoo soo diray. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Sool kan degmada Lascaanood ayaa si wadajir u wareejiyey dugsiyada hoose dhexe ee degmada Lascaanood buugaagtii manhajka ahayd ee ardaydaasi wax ka baranayeen. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan maamulka gobolka Sool ayaa halkaa ka hadlay, waxaana ay kelmado dhiirigelinaya halkaa ka yidhaahdeen dhammaan ardaydii dugsiyadii ay ku wareejiyeen buugaagtan manhajka ah. Warayntiina waxaa halkaa ka hadlay maamulka wasaaradda President Muuse Biix Cabdi, in loo qaybiyo ardada hoose dhexe ee Soomaaliland oo dhan. Buugaagtaas ardada loo qaybinayaa, arday waliba wuxuu leeyahay 7 buug. Buugaagtaas waxaan idinkula dardaarmayaa buugaagtaas markay idin soo gaaraan ardayda, buugaagtaa inaad dhaqaalaysaan. Buugaagtu waxay ka kooban tahay arday walba 7 buug. Tusaale ahaan, imika waa kooxda Nuur yaalla buugaagtii arday walba 7 buug ku qaadanaya.
todobadaa buug isaga haysanaya inta sanadka ka hadhay markuu sanadku dhammaado imtixaanka laydinka qaadayo arday waliba uu soo celinay. Sidoo kale dhankooda waxaa ka hadlay maamulka gobolka Sool dhowrkii ardayba inay hal buug wadaagi jireen kolley siyaasadda madaxweynaha hooyeen arday walba uu helo buugtiisii oo dhammaystiran si loo kor loogu qaado aqoonta waxbarashada ee dalka, maadaama aqoontu tahay maanta waxa koowaad ee adduunka ku dagaalamayo. Imaam Shaafici aan ku qaybinno deeqda waxbarashada ee uu soo ugu deeqay iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi, aad baan ugu mahadcelinaya madaxweynaha buugtaasi. Runtii waxay noqon doonaan kuwo la iska dhaxlo. Waa Khadar Faarax, Khadar Riyax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laas. Markana akhbaraadkii dibadda, war dheeraad ayaa ka soo baxaya diyaarad ku burburtay waqooyi galbeed waddankaasi Kenya. Duuliyihii madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto iyo afar kale oo u dhalatay sida la sheegayo dalka Mareykanka ayaa ku dhintay diyaarad ku burburtay waqooyi galbeed waddankaasi Kenya. Diyaaradda ayaa ku burburtay goob loo dalxiis tago oo ku taala harada Turkana ee waddankaasi Kenya. Ma cadda sababta diyaaraddu ay u dhacday oo markaasi ay u burburtay, ilaa iyo iminkana lama shaacin magacyada Mareykanka dadka ugu geeriyooday diyaaraddaasi oo la sheegay in afar ruux oo u dhalatay Mareykanka in diyaaraddaasi burburtay ay ku geeriyoodeen. Ciidamada ammaanka ayaa loo diray goobtii ay diyaaraddaasi ku burburtay ee waqooyi galbeed waddankaasi Kenya. Deegaanka Rift Valley oo waddankaasi Kenya ka tirsan ayaa dhowaan waxaa ku burburtay diyaarad ay ku dhinteen burburkeeda ilaa 5 qof. Intaas ayaan daawad yar ku joojinayaa wararka caalamka oo aan caawa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Cabdicasiis. Okay, tani kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan war ka xiga. Nabadgelyo.